haddaba hooyo Jamiila Jaamac ayaa waxay ka mid tahay dadka deegaankan degan waxaanay haysataa 4 caruur ah oo ah wiilal waxaanay ahayd mid caruurteeda u buuxisa kaalinta labada waalid iyadoo la soo martay duruufo kala duwan haddaba maanta ayay waxay aad uga qiiraysan tahay taalkii shalay ay lahayd oo aanay lahayn baahida qoyskeeda intaasiba waxa ay ku noqotay dhimbil ay la qiirooto dhibaatada ka hor markii hore waxaan ahaa hooyo caruur haysata muruqmaala aabe aanu la joogin 4 caruuran haysta anigu marka shakhsiyan iska hadlo 4 ana muruqmaal haayo u shaqayn jiray ama aan shaaho kariyo ama aan xulu iibiyo ama aan wax kolba wixii ilaahay sabaayad aan dubo kolba wuxuu baan u qaban jiray daaytana meesha waxa ka jirta wada xumaan baa ka jirta wadana lahayn oo idinku sidaas aragteen wada waa arkaysaan marka wadadii anagoo maalin iyo 27 Ramadaan ay tahay aan isleeyahay caruurta waxoon ayaa anagoo 12 qof baabuurna la dhacay markatooyi inantii walaashay ahayd aan wada soconay way dhimatay anigu waxaan ku 4 meelood baan ka jabay ina yaroon dhalay misigtu ka jabay dadkii kalena dhaawac sahlan ayaa soo wada gaadhay darawalkina uu ku dhintay masiibo saasay noogu dhacday bal xilligay haydiyo inta wixii ka dambeeyay xaaladda 2018 bishii 6 ayay ahayd kadib dhakhtar baa la geeyay dadkii wixii ay tireen way qabteen 2 goor baa wax laga qabtay mar amaliyad baa lagu sameeyay dhamaan lugaha gacanta iyo labada lugoodba haddana laguma guuleysan Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu furmaan noqon haddana gacanta lagu celiyay haddana gacanta wataas wata noocaaya hooyadan xaaladda caafimaad la daranaya waxa ay gashay intii ay dhaawacneed 2 qalin oo aan lagu guuleysanin haddaba waxay ummadda muslimiinta ka codsanaysaa caawimo 12 bishii 6 ayay ahayd kadib dhakhtar baa la geeyay dadkii wixii ay tireen way qabteen 2 goor baa wax laga qabtay mar amaliyad baa lagu sameeyay dhamaan lugaha gacanta iyo labada lugoodba haddana laguma guuleysan Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu furmaan noqon haddana gacanta lagu celiyay haddana gacanta wataas walaalaha walaalada muslimiinta hooyo muruqmaalaan ahaa hooyo badkeeda u shaqaysanaha u shaqaynaysay baan ahaa waxaan muslimiinta iyo walaaladeeda muslimiinta aan ka codsanayaa in sanadii 6 bilood baan halka fadhiyay in ay iga soo caawiyaan oo leegeeyo meel ay ku habboon tahay amaliyadaydu dalkana aan waxba leeyahay qabanaynin sidaas aan ka codsanayaa goobtan ayaa waxa la yiraahdaa magaalo Digaale waana goobta ay wadadeeda ku gashay shilka hooyo Jamiila ay ku weyday lixaadkeedii